ಹಲದು ಆಗುದಾನೆ ಅಸಗೋತ್ತಿನಾನೆ ಗಾರಿ ಅಸಾಯೆ ಅಸಗೋತ್ತಿನಾನೆ ಗಾರಿ ಅಸಾಯೆ wacyigelinta aan bulshada usoo jeedinayno iyo qoysaska burburay ee qurbaha kusoo batay maalinta ka dambeyso, ma lays dhihi karaa waxaa qaldan aasaaska ee qoyska markuu abuurmayo oo guurkiibaaba meel qaldan laga bilaabaa? Ma laga yaabaa in la dhaho arintaas? Wallaahi marar badan way jirtaa, laakiin inta badan horta guurku mar walba waxaa la yiraahdaa Soomaali waxay ku maamada waa god gacanta la geliyay. Waxa kala kulmaysa ma ogid. Labada qofood banaanka markay wada joogaan laba qofoodood israbto waay, laakiin runta markay timaado dhaqankii iyo ilmihii iyo dabeecado kala gedisan mar walba way imaanayaan khilaaf. Because meesha waxaa imaanaya mas-uuliyad culusa imaanaysa markii qurbaha la joogana maba kusii jirto. Weliba qaasatan ragga Soomaalida badanaaba ma yaqaanaan dhaqanka wadamadan inta badan yaalla. Wiilasheena waxaan kusoo korina in raashinka loo kariyo, in dharka loo dhaqo, in wax walba loo qabto, marka iyagiina sidii la qabsadeen. Marka looma baahnaan leenahay in sidaas wax lagu koriyo marka Yurub la joogo ama qurbaha la joogo. Familka labada hooyada iyo aabahaba waa in hooyo la wada naqdaa, taas ma dhihi karnaa? Yes, midda loo baahan yahay aabo waxay tahay in aad noqotiin hooyo iyo aabo kulli aad wada noqotaan hooyo oo hawshii laysla qabto. Because hooyada meela loo iryanaya waxay aadaysaa shaqo ama waxay aadaysaa waxbarasho, adoogii sidoo kale shaqo ama waxbarasho, labadiiba marka gurigii isku waqtiga imaanayaan ama wayba soo kala hormarayaan saacado yar. Marka waa qofkii soo horeysa in gurigii hawshi kasii qabato ama ilmihii soo daad guray. Mar walba waa in hooyo la wada noqdo meesha isku duubnaan. Barnaamijka Gaari iyo Gurboodkeed ayaan caawa Jaanis u helnay in aan dad badan la kulanno oo rag iyo dumar ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay in ragga ay caawa igala qayb qaadanayaan. Fahad Ciise ayaa ila joogo. Fahad, barnaamijka Gaari iyo Gurboodkeed waa barnaamij loogu talagalay in looga hadlo dhibaatooyinka qoysaska Soomaaliyeed ku haysta wadamada qurbaha. Burburka markii la yiraahdo waxaa usoo joogtay ama laga yaabaa inaad ogtahay burbur badan oo qoysas badan ku dhacay. Dhibaatooyinka sidee looga badbaadi karaa? Maxaase sababay oo aas-aas u ah? Bismillah, horta waa su-aal fiican. Haddaan ku hormaro, waxaa la dhihi jiray sidee looga badbaadi karaa, oo badbaadada ayna tahay wax muhiim ah, guriga inaanu sii tagnaado. Waxaas leeyahay hotoreeto in ninka ragga booskiisa uu tagnaado, qofka xaaska laga ahna inay iyadana booskiisa tagnaato. Nin Sheekh Mustafa la dhahayo aad aan u jeclahay, aan hadda kor waxaan ka dhigaysa, wuxuu yidhi dowlad laba madaxweyne kama taliso, gurigana laba madaxweyne kama tali karto. Gaaladan wax walbo maamul iyo waxay u suubiyeen iyo kala dambeen iyo ku xigeen guriga, laakiin waxaa la yidhi waa wada simantiin. Qofkii dumarkiin waxaa la yidhi adnoo waxaa rabta suubi, ninkan waxba kuma dheero. Marka haddii ninka ragga oo dareemo inuu gurigan aabo ka yahay, waxaasle wax badan ay ka caawina.
gabadhana ayadana ee dareento gurigan inay hooyo ka tahay ee odageeda ka dambeyso dabcan wixii xaq ee ugu dambeyso wax kastoo igu raac qalab ee qasab ma aha wixii wanaag oo asigood haday ku raacdo wax badan ayaa isbedelaya taasaan aaminsana aniga waa tahay burburka iyo dhibaatada jirto yaa sabab u ah ma dumarka mise ragga lama dhihi karo marba kolba waxay ka imaadaa qofkii markaas xaaladda taagan waxa sababay marmar dumarka keliyado eeda lama saari karo raggay ka imaan kartaa dumarkay ka imaan kartaa laakiin muhiimadda waxay tahay in la isku sabro oo qofba qofka kale markuu qaldan yahay inuu ilaahdo war waa qaldan tahay qofkaasna uu ku istaago bashiir gacma dheere farmasilka buur ayaa isagana maanta nala jooga oo barnaamijka gaari iyo gurboodkeed nagala qayb qaadan doono bashiir waa maqlaysay fahad waxa uu ka dhawaajiyey adigu ma ku raacsan tahay burburka qoysaska soomaaliyeed ku haysta wadamada qurbaha in labadaba hooyada iyo aabbahaba sabab ay u noqon karaan mise hooyada keligeed ayaa dusha ka saaraysaa inta badan qurbaha markaan ka hadalno waxaa sabab u ah dumarka sababta dumarka sabab ugayin waxaa waaye maanta 80% breshark wuxuu saaran yahay dumar marki la fiiriyo iskoolladii marki mas-uuliyadda la fiiriyo ilmaha xataa waxaa moodaa ayaka inaysan wax badan aysan markaas dulqaad badan muujinin oo marka soomaaliya la joogay raggaa 90% awoodda lahaya hadda marka inta la yimid ninkii iyo xaaskiisa waxay noqdeen laba qof oo awood qaybsiya laba kaaray haystaan laba waxbaa la haystaa inta badan waxaa moodaa weliba wadanka aan ku nool especially Denmark nimankii naagaha markii aad aragto naagaha danishka ka adadag nimanka marka shir la taga xataa aanbafo aldaqmooda meelaha iskoolada ninkii oo fadhiya waxaa arkay naagta inay ka karti badantaa caadiyan gabdhaha soomaaliyeedan waxay ku deedeen taas oo kale waxaalgabdhaha soomaaliyeed oo dhan ma dhihi karno burburka ka hadlaynaa burburka waxaa sababta u ah oo inta badan keeno gabdhiyo ha laakiin waxaa kaloo jirta mahmaha iyadana dhaheyso ma ogi inaan sixi doono in kale dhabarka intay iiga jiri lahaayeen dhulkaas ka joogaan miya mahmahada la dhihi jiray intay tun ku jiro tuubka hadaa sanaadaan haddii tubta inta la daadi lasa dhehe ka waran taas xilligeed ma joognay hadda waayo markaan soomaaliga joognay ayay ahayd intay tubta iga jirlaa tubmaya tubta haddaa sanaadaan waayo wax kira aqalta alaada qaldaba laakiin hadda meesha ma joogno waxaan joognaa halkii dhibic oo inta aad ku dhasho wuu ka xanuun badan yahay tobanka aad ku dhasho soomaaliya because kuwaas ayaka waddankooda joogaan way korayaan 14 adoon barin ay barahayaan laakiin maanta kan kelmadda aa barta af soomaaliga aduu kaa barahaa qur-aanka yarka aa barta aduu kaa barahaa adigoo indhu ku yahay hooyada iyo aabbaha marka inuu hooyadana 10 indhood ay furto aabahana 30 indhood oo furo ayagoo fiiraya ilmaha halkana kaas ku iman karaa waa tahay bashiir gacma dheere aad ayuu u mahadsan yahay sacdii barfiidow barnaamijka gaari iyo gurboodkeed maxaa kelmad ah oo aad dhihi lahayd waxaan dhihi lahaa familkii isqaba iyo sida u dhaqmi lahaayeen walaalkii ayaa mataqaana ka hadlay aniga fikir ka duwanaan ka hadlayaa weliba waxaan usoo jeedinayaa hooyooyinkii iyo aabooyinka labadaba haddii uu calafka dhammaado hooyada iyo aabbaha colaadii ay ku kala tageen ma ahan inay ilmaha saameyn ku yeelato aabbaha caruurtiisa mar walba aabba ayuu u yahay hooyadana mar walba hooya u tahay labadan shala markay isbaranayaan ilmaha meesha ma joogin ayaga ayaa keeneen sidaas daraaddeed xumaan ayaga ka dhexayso in aan ilmaha lagu beerin ee isla korsadaan oo mas-uuliyadda ilaahay subxaana watacaala faray ay ka soo baxaan dhulka aan joognana ay muhiim u sii tahay weliba waa tahay aad ayay u mahadsan tahay sacdiye barafiidow fanaanadeena maandeeq nuur garaash ayaan jaaniskana kaga faa'iideysanayaa barnaamijka gaari iyo gurboodkeed maxaa kelmad ah oo aad dhihi lahayd horta magaca gaari iyo gurboodkeed yaa sameeyaan ku dhihi lahay magacaas waxaa iska leh walaalkeen cabdishakuur k b b cameramankeena isagaa noo keenay maasha allah barnaamij aad u qurux badan waaye aadaan ugu faraxsanahay barnaamijkan ka qayb gala caawa aniga waxaan dhihi lahaa asabar jamiil qofka markuu sabro meeshuu rabo waa gaaraa hooyooyinka soomaaliyeed iyo aabbaha soomaaliyeedba ilmaha in loo sabro ayagana ay isku sabraan guriga haddii la wada sabro inuu ilaahay malaa'iga soo dejiyo oo guriga qeyr ku dhammaana caruurtaasna nadaam ay ku korayaan laakiin haddii aabbaha iyo hooyadaba ay shaydaan ay raacaan ka faa'iideysto oo caruurtii baylah noqdaan caruurtan ingiriiska lagu laaynaa waa aragteen maraykan lagu laaynaa waa aragteen danishka caruur baa lagu laaya waa aragteen xabadaa la wataa kuwaan kasoo cararna xabada ahayd meelahaan joogno qurbahana xabadaan la joognaa soa ben iyo gangister marka waxaan dhihi lahaa familka wax dhisa
هوي أبا وحدسة ودن كينا مجنو مركينا كود ذا شان أبا هاي هوي دنيس كود جنادان أنت سن معنا أوكي سرط أيام مركنا روائن كلمة دي ذا إيه ترهدو أت بعض ما هتصنتاي وريان نجا قالجا نسهر يدك شرفت لو ماشي عن سقو يمت أنا جا سرط يوسوسيات وأصل سفري ولا شيء نقدره يو فنانة دقالقة أنا ماشى عن سكو أرجنه عن أوي متودن كان وحندين له هي كلمة دان جربوت داري يو جربوت وكلمة وحنو ملاين هي تابن كرتا إن دتك أما دقن كنجا سانو ملاين هي إن وحلقة يا بعدين دتك قار إيه نفهمي كريم بقى كلمة دان أتشي غسين أكني لا فسرتين بأول أكسن بكي لغا هالها يو نهور تعد بعد ما هتسنتين وحيالا وقالسن وتكادشين وحاوي أودتكو وكهالان وحاوي بلشدة وقالسن بركات بلشدة كهالليسي ووحفي عن أولوغو ضيشالي كو ضيشالي نوركا يناسيب بدي ماهن أعد بعد ما هتسنتين وبرنامج في عن وبرنامج في عن كو لغا هالو أما لغو ضيسادة ونأكسن ee Soomaali waa iska hadalnaa meel kasta waa ka hadalnaa laakiin waxaan rabnaa inaan hadalka la fuliyo in guriga hooyada abu ka asasmay hooyada haday ama odagu tago reerkaasu lugba go'day lugba maran maskaxda ciyaalkuna waxay ku xiran tahay labada waalid oo isla joogta waxa jirtay iskuul badan oo hadal wadanka aan jooga ka hadlo dhaw hadii labada waalid ay kala tagaan iyalka waxbarashadoodu xataa wuu xumaanaysa markay gabadhu u samartay ninkeeda way iska iimaan haya wanaag waxa waa toor isab karwaya jiro hooyoyinkii abayaasha wadamada qofba joogo hooyoyinku way dhiban yihiin wax kasta ee ka ka mas'uul ah abayaashana waxa waaye dibi u leecan aniga kulli waxaan kula dardaarmi lahaa hooyo iyo aabo hooyo xanuun badan sideedaba hooyo xanaaneyn jirta caruurta iyo reerka iyo hadduu asiga aabaha xoogaa leecan hadatoo toosiyaan dhihi lahaa ayadoo ilmaha loo fiirinayo wax kasta samarkana hala badiyo waan dareemi karaa xanuunka aniga hooyaan ahay hooyooyinka waxaan kula dardaarmayaa inay samraan dowladaha horumaraba waxaa dhisay naadi ahaa priority loo siiyey marka wadanka nagu waa burbure dumarow wadanka burbura caruurta dabaqa caruurta koreya caruurta caruurta dabaqa daawadayaal barnaamijkii gaar iyo gurboodkeed caawa waa la isugu tagay Saciido Shuuke oo aad wada taqaanaan waxay u dhaqaaqdaa arrimaha dumarka iyo ciyaalka urro Soomaaliyeed oo magaalada Oohus ka tirsan madax ayay ka tahay barnaamijka gaar iyo gurboodkeed Saciido markii hore ku soo dhawow waxaan filayaa inaad la socoto barnaamijkaas sidee u aragtaa waa arrin loo baahan yahay waan soo dhaweyneyna waan ku faraxsanahay barnaamijkaas oo aad bilowday aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waana mid loo baahnaay waqtigeedana uu taagan yahay ama waxaan dhigi karaa uu soo dhaafay waqtigeedana mar hore loo baahnaa